kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel walba joogtaan waxaad ku soo dhawaataan barnaamij gaar ah oo maanta isku dul taagayno dhibta shiinuhu ku haya muslimiinta gobolka Xinjiang ee wadankaasi. Taariikhdu waa 6 December sanadkuna waa 2020. Saciid Saweyn ayaa barnaamijka soo saaray isku soo dabiraday anigoo Xuseen Aaji aan la socodsiinayo diyaar garooba isagoo faahfaahsan. ayna ku bilownaa Xinjiang waa gobolka ugu weyn dalka Shiinaha waxaana ku yaala waqooyi galbeed dalkaasi. waxaana xad la wadaagaa dalalka Mongolia, Kazakhstan, Kyrgyzstan iyo Afghanistan. dadka degan ee loo yaqaan Ugras ayaa ka soo jeeda qoomiyadda Turkiga. waxa ay muslimnimada qaateen qarnigii 10aad kadib markii Sultan Sadaq Bukra Khan oo ahaa suldaankii ugu horeeyay ee qaatay diinta Islaamka salaadanadii ka jirtay mantiqiyadaasi. suldaankan waxa uu ahaa hogaamiye diinta Islaamka ku fidiyay gobolka Xinjiang kadib markii uu qabsaday awoodda suldaannimo. aynu hore u soconay 2020 dawladda Shiinaha ayaa ku leh magaaladan iyo duleedkeeda xeriyooyin ay isku daydo in ay dadka muslimiinta ah diinta iyo dhaqanka kaga bedesho. Sayrugul Satpai oo hore uga mid ahayd maxaabiista muslimiinta ee dalka Shiinaha haddana ku nool dalka Sweden ayaa book ay ka qortay ku sharaxday in ay soo aragtay dhacdooyin argagax leh oo ay ka mid yihiin muslimiinta oo lagu qasbo inay cunaan khansiirka ama hilibka doofaarka. sidoo kale waxa ay sheegtay in dumarka muslimiinta ay halkaas ku nool dhasha lagaga soo rido oo laga joojiyo. waxyaabaha kale ay soo aragtay isla markaana ay ku sheegtay buugeeda waxaa ka mid ah hablaha muslimiinta ah oo kufsi joogto ah loo geysto isla markaana si khasab ah lagu galmoodo iyo jirdil aan xad lahayn oo lagu hayo qof kasta oo haba yaraatee ka hor yimaada ama dhibsadaba arrimaha ka socda xeryaha uu Shiinuhu u bixiyay xeryaha toosinta. horeysa ay gabadhaasi siisay TV-ga Al Jazeera ayay ku sheegtay in muslimiinta xeryahaasi jooga maalinta Jimcaha ah inta badan lagula kaco dhacdooyin isugu jira kufsi, dil, in lagu qasbo inay cunaan hilibka doofaarka iyo ragga oo loo aqoonsado in ay diinta wax ka yaqaanaan oo lagu dulshubo dhiigga caadada dumarka markaasna loo diido in ay ka maydhaan. dadka ku nool gobolkan Xinjiang ayaa gaaraya 22.82 milyan in ka badan 20 milyan ayaana haysta diinta Islaamka. dhibaatada dadkan loo geysanaya waxaa dheer bay sheegtay in laga hirgelinayo goobo waaweyn oo lagu dhaqo doofaarka taas oo aan gobolka hore uga jirin. ujeedada dawladda Shiinaha ayaa ah in gobolka ay ka bedesho diinta iyo dhaqanka Islaamka sababtoo ah dawladda Shiinuhu waxay cadow u aragtaa diinta Islaamka isla markaana in dadka haysta diinta ay yihiin kuwo mabda adag sidaasna loo baahan yahay in la soo afjaro jiritaanka diinta Islaamka ee gudaha dalka Shiinaha sida uu sheegay safiir hore uga tirsanaa xukuumadda Beijing balse hadda ku nool gobolka Pennsylvania ee dalka Mareykanka. dhacdooyinkan iyo dhibaatooyinka haysta muslimiinta Xinjiang oo hadda aan sir ahayn ayaa dawladaha muslimiinta intooda badan aysan weli ka hadlin. marar badan waxaa warbaahinta caalamka qabsada dawlado iyo siyaasiyiin sheegaya inay u doodayaan xuquuqda Islaamka balse marka la soo hadal qaado Shiinaha iyo gafka diimaysan ee naxdinta leh boqorada Carbeed madaxa ayay ka ruuxaan inay u jawaabaan dawladda Shiinaha oo ay ka hadlaan muslimiinta Ugras. madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan iyo madaxweynaha dalka Pakistan Imran Khan ayaa kali ku ah dawladaha muslimiinta ah iska daahil ay u geystaan in ay eray ka dhahaan. dhamaantood inta kale waxay isku dhaamaan Mareykanka oo isagu dana gaar ah ka leh marar badanna si cad uga hadlay dhibaatooyinka dawladda Shiinuhu ku hayso muslimiinta gobolka Xinjiang. Shiinaha ayaa goobo kale sidan oo kale cadaadis iyo caburin ugu haya sida gobolka Tibet oo goostay kontimeedyadii iyo Taiwan oo cunaha ka lulan yahay balse ma jiraan dad iyo gobol u ciqaabo sida gobolka Xinjiang. sababta ayaa dadka muslimiinta ah ayaa hore u qaadan waaya awaamirta Shiinaha waana dad ay adag tahay in loo adoonsado ama la hogaamiyo taasna waxay keentay in Shiinuhu uu isticmaalo awood fara badan sidii uu uga guuleysan lahaa. warbaahinta caalamka oo si weyn u tabisa xaaladaha Xinjiang hadda ma jirto dawlad Islaam ah in ay ka hadlaan sababta Carabta iyo dawladaha muslimiinta intooda badan uga hadli waayeen dhibaatada joogtada ah ee muslimiinta lagu hayaa isugu jirta kalsooni darro, iimaan darro iyo in ay ka sugayaan Shiinaha wada shaqeyn ee ganacsi, shisheeye kalkaal iyo baqdin aan la garanayn meesha ay ka socoto. si kastaba ha ahaatee walaalaheena Xinjiang waxa ay nooga baahan yihiin waa duco iyada kaliya ayaana u awoodnaa insha Allah. guud ahaan daawadayaal intaas ayaan ku soo gabagabeynaa barnaamijka oo aan qaybtii koowaad ee barnaamijyada intaan barnaamijka mid lamid ah ku kulmi doono waxaan kaga tagnaa sidaas iyo amaanaha.